waxaa qiso lagu wariyey nin faqiir ah iyo xaaskiisa ayaa waxay ku noolaayeen magaalada Maka. xaaskiisu waxay ahayd xaas wanaagsan oo fiican. ninkeediiba waxay ku tiri, ninkaygii sharafta badanow, cunto aan cunno ma haysano, dhar aan xiranno aan ku labisana ma haysano. ninkii ayaa suuqa soo aaday si uu shaqo u raadiyo. shaqay uu raadiyey balse nasiib darro waxba muusan soo helin. markii uu soo daalay ayaa waxa uu soo aaday xagga iyo xaramka Kacbada xaggiisa. waxa uu ku soo tugtay 2 rakac, wuxuuna bilaabay inuu duceysto si uu murta Allah uga qaado. markii uu ducada dhameeyay waxa uu ku soo baxay xaramka banaankiisa. durbadiiba waxa uu helay kiish ay ku jirto 1,000 diinaar. ninkii ayaa gurigii ku soo laabtay si uu ugu farxiyo xaaskiisa. si wanaag xaaskii ayaa diiday oo celisay lacagtii oo ku tiri, lacagtan celi, qof kale u celi. waxaa laga yaabaa in ninkii uu raadinayo, mana banaana xaramka dhexdiisa in wax laga qaado. ninkii ayaa soo baxay. markii uu xaramka yimid ayaa wuxuu arkay qof naadinayo oo dhahayo, kiish 1,000 diinaar ee ku jirta ayaa iga maqan ayaa arkay. ninkii ayaa faqiirka ahaa ayaa aad u farxay oo yidhi, aniga ayaa helay oo arkay 1,000 diinaar, waana kana oo qaado. ninkii baadida lahaa oo baadida ka maqnayd ayaa wuxuu fiiriyey ninkii faqiirka ahaa. fiirin aad u dheer buu fiiriyey. kadibna wuxuu yidhi, adiga qaado kiishkaasi 1,000 diinaar ku jirto, 9 kunna ku darso. ninkii faqiirka ahaa ayaa aad u leeyahay oo yidhi, sabab laakiin maxaad ii siinaysaa lacagtan? ninkii wuxuu yidhi, ninkii baadida lahaa wuxuu yidhi, waxaa i siiyey lacagtani 10,000 diinaar bay ahayd. 10,000 kun waxaa i siiyey nin reer Shaam ah. wuxuuna igu yidhi, 1,000 diinaar xaramka banaankiisa ku tuur. ninkii uu soo celiyo lacagtaas wada sii 10,000 diinaar. ilan waa aamina. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. waman yattaqi llaah, ruuxii alla ka dhowrsada oo ka cabsada, yajcal lahu wuxuu yeelayaa ilaahay makhrajan meel uu ka baxsado, wayarzuqhu wuxuu ka arsuqayaa min xaysu laa yaxtasibu, meel uusan filaynin. haddaba waxaa loo baahan yahay haddii aad wax jid ka hesho inaad baafiso aadan hore ka qaadanin. dhegeystayaal aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena.